Isniinta 22ka Febraayo gudida hirgelinta doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabanayaan qaar ka mid ah kuraasta ugu dambeysay ee xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi. Tirada ilaa 3 kursi ayaa gudida doorashooyinka ku cadeeyeen in maanta doorashadooda lagu qabanayo xarunta dugsiga tababarka ciidanka ee jeneraalka ah ee magaalada Muqdisho, waxaana 3 kursi ku tartami doona ilaa 6 musharax oo isugu jira rag iyo dumar. Ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka agmara goobta doorashadu ay ka dhacayso, ayaa loo adkeeyey iyadoo ay xiran yihiin dhammaan wadooyinka, iyadoo xitaa dadka lugeynaya loo diidayo inay kaag dhowaadaan goobta ay doorashadu ka dhacayso. Gudida hirgelinta doorashada gobolada Waqooyi ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay iyaga ka go'an tahay dhammaystirka doorashada gobolladaasi iyo kuraastooda harsan, waxaana kuraasta maanta la qabanaya ay yihiin qaar ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Sida loog yahay doorashada gobolada Waqooyi ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee la bilaabo, waxaana ay noqonaysaa halkii lagu soo dhammaystiray. Gudidan ayaa hore u soo gabagabeeyey doorashada 12-ka kursi ee gobolada Waqooyi ka soo gelaya golaha aqalka sare, waxaana ay qorsheynayaan in kuraasta maanta ay lagu soo gabagabeeyo muddadii lagu ballamay ee 5:00 cisha ahay, taasoo golaha wadatashiga qaranku ay aasteeyeen in lagu soo afjiro dhammaan doorashada xubnaha baarlamaanka 12-aad ee dalka, inkastoo arrintaasi aysan ilaa hadda si dhaba u muuqan. Si kastoo ay ahaataba, si weyn ayaa qaar ka mid ah kuraasta maanta lagu tartamaya indhaha loogu hayaa, waxaana la eegi doonaa natiijadu sida ay noqoto. Sida loog yahay doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ayaa ka mid ah doorashooyinka aan inta badan adkeyn marka loo eego qaabka ay u dhacaan, waxaana inta badan goobta tanaasul ku muujiya musharixiinta tartamaya, taasoo muujinaysa in markii horeba la sii ogaa shaqsiga soo baxaya ama uu diyaarsanaa. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.